waddanka laga isticmaalo lacagta qiimo ahaan ugu liidata caalamka lacagta ugu raqiisan ama ugu qiimo dhacsan dunida oo idil Zimbabwe waddan sheekooyinka ku gidaaman oo idil ay ku qotamaan musuqmaasuq dhaqaale xumo qiimo dhac lacageed sicir bar baahi iyo xaalad ka hooseysa diilinta saboolnimada dhanka kale milyaneero iyo fuqaro isku dhinac nool waddan marka laga warbixinayo xiisihiisa gaarka ah wan Zimbabwe waa dawladda leh lacagta ugu liidata caalamka dadku waa bilyaneero haddana aysan lacagtoodii wax weyn u goynin magaca lacagtu waa dollar iyo pound ka waran $1,000 oo laga yaabo in aysan hal qof xitaa waxba u goynin dollarku kii aan isla naqaanay ee Mareykanka maaha ee waa dollarka Zimbabwe oo aan wax qiimo ah ku fadhin Zimbabwe waxa ay ku jirtay dhaqaale xumo 15 sano ee la soo dhaafay heerarka shaqo la'aanta dalka qiyaasihii la sameeyay waa ay kala duwan yihiin laakiin shirkadda ugu sareysa ganacsiga dalka waxa ay sheegtay in ay gaarayso 900 kiiba kadib qiimeyn ay sameysay Zimbabwe waxa ay dhibaato weyn kala kulantay sicir barar ku bilowday sanadkii 2008 dalku waxa uu ku qasbanaaday in uu isticmaalka lacagtiisa joojiyo kadib markii sarifka uu aad sare ugu kacay dawladdu waxa ay sameysay lacag cusub oo loo bixiyay pound kadib markii midii hore ay aad u yaraatay laakiin si degdeg ah ayay tii cusbaydna ku qiimo beeshay dadka lacagtooda dhigta bangiyada waxa ay dhibaato kala kulmeen in ay dib u helaan ama waxa ay la kulmaan xakamayn lagu sameeyo inta ay la bixi karaan cadad ahaan waxaa laga yaabaa qofka oo u baahan in uu la baxo lacag qiimo ahaan u dhiganta $100 kaliya $10 in loo ogolaado in uu la baxo taasi waxa ay sababtay in ay sare u kacdo lacagta sida dijitaalka ah loo isticmaalo hogaamiyaha 59 jirka ku geeriyooday Roberto Mugabe ayaa loo aaneynayaa in uu dalkaasi la degay maamul xumo darteed Mugabe waxa Zimbabwe mar looga arkayay geesi kacaan wada ah oo la dagaalamay maamulkii cadaanka laga tirada badnaa ee dalka joogay sidaasi darteed waxa uu ahaa hogaamiye taageerayaal xajmi leh ku leh dalkiisa laakiin markii dambe waxa uu dalka iyo dadkaba ku noqday laf dhuunta uga taagan waxaa laga fujin waayay kursiga looga arimiyo dalka waxaa lagu kari waayay in uu maamulka iska hagaajiyo sina waa loo dhaqaajin waayay ilaa heer ay dadku gaareen in ay dhimashadiisa oo kaliya sugaan Mugabe intii uu xilka hayay isaga iyo taageerayaashiisu buuxa ay adeegsadeen qalalaase iyo buuq siyaasadeed si ay awoodu ugu sii fadhiyaan wuxuuna isticmaalay shaqaalaha dawladda si ay u difaacaan aragtiyadiisa una weeraraan kuwa ka soo horjeeda Mugabe waxa uu ku adkaysan jiray in uu yahay qofka ugu habboon talada Zimbabwe isaga iyo xisbiga uu ka tirsanaa waxa uu sheegay in ay ka hortagayaan shuuciyadda iyo gumaysiga laakiin dhibaatada dhaqaale ee dalka waxaa xitaa dhadhamiyay taageerayaashii daacadda u ahaa ee gar iyo gardaraba ugu sacaba tumi jiray you wouldn't leave anything at the till you know you would take as much as you could and so Blair keep your England and let me keep my Zimbabwe Mugabe waxa uu markasta sheegi jiray in uu xilka wareejinayo marka kacaankiisa uu dhamaado laakiin waxa uu doonayay in uu helo qof uu u xisho in uu xilka ku wareejiyo arintaas oo loo maleynayo in ay sabab u tahay dhibaatada siyaasadeed ee ilaa iyo hadda taagan ayadoo xitaa geeridiisii kadib weli mushkiladu ay taagan tahay sanadkii 1980-kii markii Mugabe uu noqday ra'iisul wasaarihii dalka kadib doorashadii ay ilaalinaysay dowladda Britain maamulkiisii waxa uu markiiba yeeshay mucaarad ka hor yimid hannaankii ay xukuumaddiisa shaqada ku bilowday waxa uu dastuurka dalka bedelay sanadku markii uu ahaa 1987-kii si uu isaga dhigo madaxweyne sanadkii 1999-kii koox mucaarad ah ayaa aasaasay dhaqdhaqaaqa isbeddelka dimuqraadiyadda oo loo soo gaabiyo MDC waxa ay sameeyeen isu soo baxyo iyo shaqo joojin guud oo noqotay mid laga dareemay guud ahaan waddanka maadaama dhaqaalaha uu markaasi bilaabay in uu hoos u dhaco Mugabe si uu mucaaradada isaga leexiyo ama uu ugu awood yeesho waxa uu abuuray qalalaase siyaasadeed waxa uu awood u adeegsaday si uu gacan adag ugu qabto kuwii uu u arkay cadowgiisa siyaasadeed iyo xitaa qaar isaga xulafo la ahaa laakiin uu u arkay in ay saameyn leeyihiin
kuwaas oo uu shaqooyinka ka joojiyay awoodihii siyaasadeedna uu hoos u dhigay. Madaxweyne ku xigeenkii hore Emmerson Mnangagwa waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee uu shaqada ka ceyriyay. Waxa uu aad u taageeray oo geed dheer iyo mid gaabanba uu u fuulay xaaskiisa Grace Mugabe si uu xilka ugu wareejiyo. Taasina waxa ay ahayd xaalad kale oo dalka aad u murjisay. Mushkiladaha dalkaasi ragaadiyay ee dhaqaale burburka iyo sicir bararka ku keenay intaas oo kaliya kuma koobna. Cunaqabateyntii ay reer galbeedku saareen ayaa qayb lixaadlihii ka qaadatay dhibaatada dhaqaale iyo midda nololeed ee dalkaasi ka reebtay dunida inteeda kale. Waddanka Venezuela oo muuqaal hore aan uga hadalnay waxa uu ku jiraa kaalinta koowaad xagga qiimo dhaca lacagta. Waddanka Zimbabwe oo aan muuqaalkan uga hadlayno ayaa kaalinta labaad ku jira xagga qiimo dhaca lacagta iyo sicir bararka caalamka oo idil. Well, I'm ashamed to say at one point we used $20 trillion note. So it 2009 is one of those historical lows in our country. Magaalada Harare waa caasimadda waddanka Zimbabwe. Guud ahaan dalka waxa ku nool dad ka badan 15 milyan oo ruux. Tirakoobkii ugu dambeeyay ee World Bank uu ka sameeyay sanadkii 2022-kii. Dadkaasi 15 milyan ka badan badankood waxa ay ku nool yihiin magaalada caasimadda ah, iyaga oo ka soo tagay gobolladii kale ee ay ku noolaayeen. Qaarkood waa dad beeraley ah, laakiin markii ay tacabka beeraha ka waayeen wax faa'iido buuran ah ayay magaalada caasimadda u soo hayaameen. Dalkani waxa uu xurnimadiisii ka qaatay gumaystihii Britishka sanadku markii uu ahaa 1980-kii. Tan iyo xilligaasi xasilooni siyaasadeed ma arkin. Mushkiladaha siyaasadda ayayna markasta barbar socdeen mushkiladaha dhaqaale iyo nolol xumo. Loogama dambeynin markii dadkii caddaanka ahaa dib looga faramaroojiyey beerihii waddanka, laguna wareejiyey dadka madowga ah ee dalka u dhashay. Shacabka Zimbabwe kala wareegaasi dhacay xurnimada kadib waxa ay filayeen barwaaqo iyo baraare in ay cagaha la geli doonaan, laakiin waxa ay si joogto u wajaheen wax ka duwan wixii ay filayeen. Waddan lacagta xaashida ah ee u daabacan ay lambar ahaan kor u dhaaftay milyan, bilyan, boqol bilyan, kadibna ay dantu biday in ay daabacaan triliyan, waliba boqol triliyan oo xaashi ah. Adduunka kale marka qofka uu jeebka ku wato $1 oo kaash ah, qofka Zimbabweanka ahina waxa uu wataa 1 warqad oo boqol triliyan ah. Wax walba waxa ay u muuqdaan xaalad waali ah. Qofka u baahda in uu koob shaah ah bannaanka ka soo cabo waxa uu ku qasban yahay in uu jawaan lacag ah horey u sii qaato. Marka xaaladan jahwareerka ah ay dowladda Zimbabwe u caalweysay, waxa ay dan biday in ay fasaxdo isticmaalka lacagta doolarka Maraykanka, baunka Ingiriiska, iyo lacagta ranka South Africa. Sidaasna waxa ku luntay kalsoonidii lacagta doolarka Zimbabwe. Qiimo dhaca lacagta dalkaasi xilligan waxa ay gaaraysaa 200 iyo 50. Zimbabwe heer waxa ay gaartay in ay wax kasta dibadda ka soo dhoofsato, xitaa dabka korontada. Tamarta korontada waxaa laga siiyaa wadamada dariska la ah sida Mozambiq, Namibia iyo South Africa. Si kalsoonidii lacagta Zimbabwe ay u soo noqoto oo ay dadku u isticmaalaan, dowladdu waxa ay isku dayaysaa in ay soo saarto lacag shilimaad ah oo dahab ka samaysan, lacagtaas oo cadad kooban laga daabacayo, lambar koobanna ka samaysan. Laakiin riyadaasi sida ay ku rumoobi karto ayaa su'aal ay ka taagan tahay, maadaama aysan dowladda hoggaamiyaal u ahayn siyaasiyiin hufan oo howlkar ah. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa warbixintan aynu ku soo qaadanay xaaladda dhaqaale ee dalka Zimbabwe, gaar ahaanna qiimo dhaca lacagta dalkaas iyo saameynta aan wanaagsaneen ee ay arrintaasi ku yeelatay nolosha malaayiin qof oo reer Zimbabwe ah. Insha Allah mar ayaynu warbixin kale ku soo qaadan doonaa muuqaalka guud ee waddanka, innaga oo ka sheekayn doonaa deegaanada iyo goobaha ilqabadka leh ee uu dalku leeyahay, juqraafi ahaan, taariikh ahaan, iyo dhaqamada soo jireenka ah ee ay bulshooyinka dalkaasu leeyihiin. Tan iyo muuqaalka xiga ee aanu soo diyaarin doono waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Amaana Allah.